بسم الله الرحمن الرحيم. لحي تبكي سبتمبر لبكون صدح يلباتن كوي تبكي بيش سبتمبر لبكون صدح يلباتن أبارة سديدي أما اللبدي في نوبة بعد المغرب أيا عيد مدى أمانك أو كتشرة هول مالميت كودي عادي كاها يروندوين كي أي سمين جرين كارهان كو حسن انت عاصمة دا وإلا جرين مامول كديغان كدار السلام وحيق عانتو كسو ديغان غاري نوعي سوي هاي تويوتا غاري غانا داركتان غداش يدي يالا غاري نوعي سوي هاي تويوتا لان كروزل نوع صومالة اتقانو ليلى علاوي كاس واي قوارشتو كسورين والحاق رحا سي ودي باتيان لنظم عصانين دقوار استعمالان كردي باتيان شعب صوماليات المسلمين اي وحبكة قلبسن إلهي مهدي عيد مدى أمانك أيا قعانتو كسور ديجي يغو آد وغفي جيجنا دقارتا خوارشتا يو عدو مدى صوماليات أيا مهان باي سوم بليغيين أيا عيدو كو قعانتو كسور ديجان غاري غاس او سيدا داركتان له لباتارغو او كميدا دوردا وحملاكا دوردا فدرالكا تاسو dagar ay qawaarishtu isticmaalaysay inay ku soo dhaxmaraan ee danahoodana ku fishtaan gaarigaas aad aragtaan oo gadaashayda taagan waxa ku rarnayd markii gacanta lagu dhigayay ilaa 10 jirgaan oo 20 layaal ah oo ay ku jiraan baaruuda nooca loo isticmaalo qaraxyada ee loo yaqaan TNT-da iyo sidoo kale dagar qabihii gaariga waday isna ciidamada amniga gacanta ku hayaan haddana waxa ku socota baaris la xariirta dhacdadaas iyo sida wax u dhaceen sidee cadaaladda u maraan isagay intii kale to ay falkaan guracan ku lug lahayd sidaad ogtihiin qawaarijtu ayaamahan dambe waa iska gabaabsi ee waa neef guracan gida kama waabto waxa socda howlgalo ciidamada amaanka iyo ku difaaca iyo umada Soomaalida oo dhinac ugu soo wada jeesteen qawaarijta oo gobolkeedu sii dhacayo waxaad ogtihiin in kaymihi iyo meelaha ay ku dhumaaleysan jireen loogu tagay oo ilaa ku dhawaad 1000 km magaalada caasimadda la iska baxay oo halkaas kaymaha qawaarijtu lagu eryanayo marka si ay culayskaas isaga qaadaan ayay qaraaxyo iyo dhagar kale umada meelaha nabada ah ee caasimadu ay ka mid tahay u soo maleeyeen ayadana ciidamada amniga oo har iyo habeen u taagan difaaca iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed iyo badbaadada nafta iyo maalka umada Soomaaliyeed ayaa ka hortagaya kan kaliya maahan waxa hore loogu hortagay daynayle mid sidaan oo kale tahay qawaarishtu dhagar ku soo rareen oo rimay dadka inay ku dhibaateeyaan meelo kale ayaa sidaas oo kale loogu hortagay marka hawlgallada noocaas ah waa si socon doonaan qawaarishna ilaahay idinkiis dalkan waa laga sifayn doonaa biidna ilaahay baari xilliga ugu dhow waxa Soomaaliya noqon doonta dalka caagan qawaarishta hawlgallada lagu la dagaalamayna guda iyo dibadba ka socon doonaan magaalada caasimada gudaheeda banaankeeda gobolada dalka ilaahay idinkiisna waxa rajaynayna in qawaarishta la soo afjaro biidna ilaahay